dad baa geedaha hoos urda, dad baa dhaxantu dilaysa. Hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaali dhammaantee tahay, war xaafadaha gala, war dharka u gura, war maxaan iraahdaayey kaca. Aawe kii raaye heesay, aawe kii raaye masraxa lahaydeen ee Jabuuti u soo heesay, aawe maata dee, aawe dalkii uu ku dhashay baa uga baahan hayle, aawe dadkii uu dhashay baa hayl uga baahane, anaad ila yaabayseene. War markaa idin lahaa nin walba meeshiisa ha fadhiyo, nin walba ilaahay meel buu dhigay. Dee waa taataan ka hadlayay walaalayaa, waa taa maata joogta. Ciisow, intaad Jabuuti soo eegayso, aawe dhulkaagii Jabuuti ka ballaadhnaa waa lagugu haystaa, dhuunta Itoobiya tahay. Waxaan ka hadlayaa oo soo kordhay dowladda Itoobiya in deriska nahay annu nirlo Jabuuti ah, laakiin dad nasabadayda ah oo dhiiggayga leh oo maxaa iraahdaa dhuuxayga ah oonka maxaa iraahdaa dadkayga ah ayaa dadkaas ku maxaa iraahdaayey dadkaas waxaa la derisa dad tolkaya oo qareenkaya, hadday canfar tahay iyo hadday Soomaali tahay iyo hadday tahay jilib ka mid a Soomaalida oo la yidhaahdo Ciise. Ciise weynaan maata la hadlayaa qabyaaladna maahin, nin walba ilaahay reer buu ka beeray, dhul buu ku beeray, dadna waa ka tafiiray. Marka dhammaantiin waxaan ileeyahay dadka Itoobiya jooga ee Soomaaliyeed, war amxaara dhulkiinay doonaysaa, waa been weeye. Reerka Ciise iyo canfar la yidhi xumaane kama dhexayso, dagaalna kama dhexeeyo, wax u dhexeeya ma jirto. Waa been Itoobiya waa soo duushay, dadkaygii bay ku duushay. Ciisena mid baan u sheegayaa, ciisow dadkiinni haraad baa haya, gaajaa haysa, dhaxantay taagan yihiin, waa la dhacay. Maal iyo muruq waxay lahaayeen waa la dhacay, waa la dhacay. Waa loo itaal sheegtay ciisow dan isku raac, ciisow dad noqo, ciisow looma baahno inaan nin jah wareeriyo oo nin yidhaahdo dowladda Jabuuti baa hub guraysa, dowladda Jabuuti baa inni laynaysa. Dowladda Jabuuti waa qaran weyn, dowladda Jabuuti qaran weeyaan. Maxaa la yidhaahdaa ay deris yihiin dowladda Itoobiya, dadkan isdilaya iyo dadkan dowladda Itoobiya laynayso waxa weeye dad ku nool calanka Itoobiya iyo qaranka Itoobiya ku hoos nool. Waxba inaana been inii sheegin, kolba oday waalan, barrow waalan, oo Ciise media leh, oo Ciise kala diraya, oo isku diraya, been inuu nii sheegin. War Itoobiya idin laynaysa, dowladda Itoobiya idin laynaysa. Tolkayow, tolkayow, annagu waan diidnay garab adin iyo maalba, waa inila garab joognaa. Jaabka gacanta geliya waa dadkiinni maxaa irahdaa dadkiinni waa la laynayaa. Dowlad baa laynaysa Itoobiya la yidhaahdo. Dadkaasi annagu waxaan ku leenahay inaan maxaa irahdaa garab joogsanno, waan nii garab joognaa, waan nii hiilinaynaa. Haddaan reer Jabuuti nahay, hadday canfar tahay, iyo hadday Ciise tahayba, waxaan leenahay canfar iyo Ciise waa walaalo, waa dad weligoodba meesha wada degay. Biyo iyo maxaa irahdaaye daaq bay isku eryan jireen dagaalkani. Baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn baan idin leeyahay anigu Ciise canfare. Labadaba looma danlo, waa lagu awlkacsanayaa, waa ilmaadeerayaal. Dagaalkani xalkuu ka socdaa oo muxuu ku socdaa weli ma isweydiiseen. War dagaalkani muxuu ka socdaa, xalkuu u socdaa, maxaa looga dan leeyay mali ma isweydiiseen. Dagaalkani dowladda Itoobiya ku dan qabta, dowladda Itoobiya ayaa ku dan qabta. Haddaan run isku sheegno ciisow, ciisow urur maxaa iraahdaayey waxaad tihiin Soomaali baad ka mid tihiin, kelirka Soomaaliyeed baad ka mid tihiin, madaxweynaad waxaad leedihin, maxaa iraahdaa ismaamul hoosaad leedihiin. Nin walba meeshiisi waa ootay, nin walba meeshiisi waa daafacday. Waxaani xukuma ninka la yidhaahdo Cagjar, ra-iisul wasaaruu leeyahay, madaxweynuhu ayuu niga yahay. Inniga maxaa iraahdaa baarlamaanka jigjiga fadhiya inni maamulaan. Hadday Soomaali u dhan tahay, hadday Ciise tahayba, ciisow waxba idiin sheegaa, nimankiinna Soomaali ugu sarreeya, ninka ugu ra-iisul waxa dowladda Itoobiya waxa ugu sarreeya abiy axmed ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya wey. Allahuma salli calaa muxamed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku xiga, ma taqaanaa ninka ku xiga ee Soomaali oo dhan matela? Waa nin Ciise ah weeyaan, waa ninka ra-iisul wasaaraha ku xiga, waa nin Ciise ah. Madax meesha ugu sarreysa Itoobiya ninka fadhiya waa nin Ciise ah weeye, ninkii dhulka saxeexay weeyaan. Ninka idin laynaya waa madaxdiinna ninii doortay ee daaha dambe idiigu jirta weeyaan. Ciisow, waxaa dagaalkani halka uu ka socdo annagaa nii iftiiminayna. Dowladda Itoobiya iyadaa ku dan qabta. Dowladda Itoobiya waxay baratay min Mingiste ilaa Mililig, ilaa Mingiste ilaa Xayle Salaase, inay sannad walba dadkayga gumaado, inay dadkayga layso,
إنه محالي راضايي بارك عيسو وحا وحا أصبابنا أنك أشيغينا دمانتي ولا ليالبالك إيه باقتاجية إيه شارقرية أول بوا شارقريني سين قبيل لما هوحا لقاها الله يو حدا الله صوردا فريركا عيسانا صومالي إيه جبوتي ووالا سبو إيمانيا إتوبي أمحارا وحي كصوردا دعدي بوريهي بوريهي جيبي كصورد دكتي وحبي أدن ليضاهي دل بأسعطا ودل دون دل دون ماه إلهي بانا دادك نوكا كو أبو رهي دي عفري عيسطه مانك اللي حكسانيسو لابدن أمك لسكيان لابدن عيسكو ديريسانا إلهي ها أنا حريصة لابدن دنبا دمشا قادي داو عبا قادي دبا قادي وحبا بانينا اللي شيقين عفرنا دباتون باكو دادون باكا دينت عيسانا دادون باكا ديمان ايا لابدن دنبا ديقا قبان ايا وادد إسلاما وادد ورالا وادد إهلا وادد قرينا وادد وادد إسكو تقاني والله أبو كحسن يا تقرأ يوتيوبيا كوا أبو كحسن عيسى نمان كي ما أنت دنتي هذا عيسى تهكر مدينة إلهي وجنة ذا جنة ذا يقلينا شهيد بكو دنتين كم دي من قدره أقل هذا اللوجو قال عيسى ودت كيني هو كي بالله قرطي أقل هذا اللوجو قال هو كي إتو هري ودم بيسنا والله قاطي وحنا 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 الله سوق يسي إنا ما تضيع عروت بالله الله يه وروحنا دلدان وي ككع ككع أنا إذ الله ككع oo anigu ni oran maayo qoriga qaatay ciiso jeebka faraha galiye dadkiini waa qaawan yihiin waa gaajoonayaan wal ilaahay baan ku dhaartay ilaahay wuxuu yiri sadaqad hadaa la baxayso horta ehelkaaga ilmahaaga ka bilow baa lagu yiri marka anagu dadkan waa nasabadaydi aan fariye ciiso isku duubnaado oo amxaaradan iska celiye waa dhuldoon labadiinaba niimadan laho Itoobiya dawladda Itoobiya waxa uga dan leedahay waxa jira doonti Itoobiyaan hay anagu annagu duuti Itoobiyaan ay hadaan afarna yaadan ciisa dhahay marka gabadh baan soo qabanaya ii kaadiye walaal oo waa lahayd soo qab hadda waxa idin sheegaya dawladda Itoobiya ku dan qabta labada dhumood ana ni sharxi doona walaal soo dhawo live kiiba soo galay hadaan ku hadlaysi kaada wa alaykum assalam codkaaga kor u dalac walaal codkaaga dalac وفي عنا ولا على الله يفكي ما كجرا كديب واحد كديب نيس رسول كان وهي لتلك أنا وهي هذا الولاء كرك هذا الكا كرقات والناقص كرقات هذا الكا آمين عيسى لا برعد برعد اسكو مريم آمين آمين ولا آمين.
آمين. لأنني كيس مدلو بانوي. يقول حد كيسة يقول حد كيسة. صح ما قرنا انت وين قرتينا كسر. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. قبل داسي قبل رجو بتيه هاي ادو توبي رجو بتيه لك سو جيت ولا قبل داس قبل دي سو قبل نكو تربي هاي وحاي دي شاغي ولا لا يا سوتي سو عليس ما غانتا كغد علي ولا ولا لو حي ني شاغي دولته ايتوبي waxay uga dan leedahay meeshani waa daldoon wey Soomaali baan loo ogoleen wala Canfar baan loo ogoleen Canfar iyo Ciise waa dad walaala waa dad islaama waa dad israba walaalayaal xumaanta intan leeg iyo dhig inta leeg kama dhaxay Canfarina way cadiibantahay Ciisena way cadiibay Canfari awood ma leh dowlad la yiraahdo Tigray ayaa dadkan soo diraysa waxa haysanayeen in la yiraahdo maxaa yiraahday Malla Sanaawi wuxuu gaaray inuu yiraahdo maxaa yiraahday soo durko oo Tigray soo durkaan 500 kilo inay soo durkaan ay dhulka canfarta ku soo durkaan ay dhulka qaataan waxay sameeyeen inay yiraahdaan dhulkaas aan wax iniga siineyna haba ka siyaana dibba ma dhulki adigu waa la isku kaashaday waxa leeyahay dhulka waxa lagu daray kilinka canfarta mababa ma haba lagu daray waxba lagu heshiyay wixii lagu heshiyay ee dadka Soomaaliyeed ee Ciise ee meesha dega ay ku heshiyeen lama siin waxa la kala saxeexday inay haday iskuul u baahdaan iskuul loo dhiso wixii baahi ay lahay dawladdi in dadka loo qabto in dadka iskuul taxtar waxbarasho intaba helaan ay baarlamaankooda ku biiraan wasiir helaan intiba way waayeen wasiiradii iyo maxaan jiraa baarlamaanka iyo xildhibaanadii iska dhaafe biyihii baa laga xiray maxaa jiraaday caafimaadkii baa loo diiday meelay ay wax ku daweysanayeen baa laga wada xiray dhammaantood markay tashadeen waxay yiraahdeen waa in maadeereysan inoo dan maahine dadka iyagii Soomaaliyeed ee awalba ka tirsanayeen ayaan ku noqonayna labadii nin ee saxayna wali hadda dowladda Itoobiya waa u shaqeeya haba lagu daray dadkaasi way ka waayeen wuxuu markay sidaa u tashadeen waxa la yiri laaya xibada u qaata maxaa yiraahday barakiciya saddex sano ay socotaa barakicistaas yalla intaas tee qaadan mayno ilaahay baan abuuray ilaahay xaqa u heliya buu yidhi ilaahay wuxuu yidhi walaalayaal xaqa ka hadla reerkii canfareed dabada laga soo wadaa waa masaakiin wallaahi oo billaahi oo tallaahi sanu oo ina u ooya anaa la ii micnay oo la ii turjumaa oo habeen walba dhan waxaanan hubsanna waxaanan indhahayga iyo dhagahayga ku maqalna indhahayga ku arkina ma sheegay canfar iyo ciise waa walaalo wey waa dad islaama dhulkani amxaara u socota Itoobiya laba qaybood ayaa dooniga ka qaadataa qaybi waxa weeyaan halka iyo maxaa yiraahday magaalada eenay Doomole marka laga soo baxo diri dhabeedka dari laamigaas ku dhaca wuxuu maraa buuraha oromada ka sii baxaa gaariga ka baxaa halkaas uu ka garaa hawaash bisku ugu tagaan waxa laami kale jira laamiga kale wuxuu ka soo baxaa waa buurti Afdem maan buurti Afdaba la oranayo mari doonta halkaaba ka soo baxdaa dikhil bay soo martaa xaggaaya maxaa jiraaday dikhil iyo dhulkaaba soo martaa canfar iyo ciise dhul u dogay soo dhex martaa deegaanka canfarta iyo ciise dhex martaa waxay dhex martaa in yaro waxba ahayn oo dhowr kilometer oo maxaa jiraaday Tigre iyo Oromo walle iyo Baato iyo waxa la yiraahdo ayay sii dhex martaa halkaas ay ka gashay hawaash bay gashaa dhuntaas hal dhun waxa xukuma reerka Ciise la yiri ayaa dul fadhiya waa dhuntan ay shaca iyo maxaa la yiraahdaa ay Doomole ku taala ay laay min dardhabay ilaa dhukaa gaadha
dhuntaas mar walba waxay kala dagaaltami jireen boqortooyadoodii hore xitaa inaad dhuntan aad wax ka soo dejisanaysaan reeraha nii fadhiya si aad uga barakicin lahaydeen, si aad uga tirtiri lahaydeen, si aad dhulkan uga qaadan lahaydeen. wax kale uma dan la'ay dowladda Itoobiya. dadka iyagiina saabaa loo laynayaa Soomaali ha ogaato annaga canfar waxba nagama dhexeeyaan. dowladda Itoobiyaana laynaysa dadkan baraha bulshada inay soo fariistay ee wada waalan ee Jabuuti baa hub laga dirayaani leh ee dhegaysanaysaani dad inay nagu awkacsan ciiso inay nagu awkacsani dowladda Itoobiya inay laynaysa Itoobiya intaad isku tagtaan inaanan nijaahwareerin ugaaskiinnii iyo boqorkayagii ilaahay baa boqore xalay waynigii maqliyay wuxuu afkiisa ku yidhi ana afkayga maaha annaga iyo canfar wax nagama dhexeeyaan beentiina maaha shalay waa kii allahu naxariista eh suldaanka canfartu dhintay waa kuwii tegey waa kii dadku calooshooda isku daacad ahay waa kuwii maal iyo muruqba ka qayb qaatay waa kuwii wada qosliyay suldaanadii iyo maxaa la yidhahdaa ugaasyadeennii iyo gandaheennii dowladdan Itoobiya iyadaa u dan leh meeshan inay dadkan ku barakiciso ma rabto inay dadkani halkan u deganaadaan dhuntaa baa laga haystaa dhuntan labaad aad heshid baa layidhi dadka maata dhintayna canfar uma badna ee Tigreeba u badan yihin meydka xoogga leh 70 iyo muxuu maraya dowladda Itoobiya iyadaa dadkan ka mas-uula dowladdan Jabuuti aan nagu dirayo waa dowlad qaran ah waa dowlad maxaa la yidhahdaa dal la jaaray Itoobiya dadkan Itoobiya Jabuuti kuma noola hadday canfar tahay iyo hadday ciise tahayba waxay calanka ay matalaan iyo dowladda matasha Itoobiya la yidhaahdaa dowladda Jabuuti waxay xaq u leedahay inay hadday dad ilaahay u hadasho inay tiraahdo war dadka kala dhaba ay u yara hadasho laakiin diblomaasi oo kale loo kala hadlo laakiin uma leh inay hubayso inay Itoobiyana hubayso inay jabhadana hubayso inay dadka dhex gasho uma leh sababtoo ah jabhada qurmaha ka dhexaysa kursi baa noo wada yaalla qaran baan nahay sida waxaan nahay Kuwait iyo Iraq siday tahay ayaan isku nahay Itoobiya iyo annagu dad baa jira Kuwaitiin oo dhanka Iraq xiga oo dadka Kuwait ku aftirsada qabiil ahaan sidaasaan nahay annagu waa wixii Iraq baabiye weeye iraq waa tii qaaday tiri Kuwait saaskayga siisan maysa intay doonto habeen madow ku duushay wixii ka raacayna waa iniga arkay marka dadkan in la sheegay inay sheekeynayo ciiso barre ciiso war jabhadan uu barre sheegayo uu Jabuuti baan wax kaga qaadaynaa ku leeyahay war dadkiinii baa lagu laynayaay muu dadka kaga cishado muu dhulka ku xoraysto muu dhulka ku xoraysto qorigan uu qaata leeyahay lacagtan uu niga gurayo miyuu ugu xoreeyo dhulkooga balkan ha isku dambayna eh canfar iyo ciiso dhulkiinnu ninima ogolo waa la isku kiindirayaa reerkan canfareedna wallaahi saan u ooyeyna u ooyeyaan dabadaa laga soo wadaa dad baa ka dhimanaya maati weeye iyo kuba dareermi iyo weeye ciise siduu maatideena u yahay ayaa loo gurtay Itoobiya inay waxaan ka dambayso dadkeennii maal iyo muruq wuxuu lahaa waa la gurtay maatidoodii waa la laayay marka walaalahayow ninka barre iyo islaantan waalan iyo dadkan waalan iyo nimankan waalwaalan ee dowladda Jabuuti iyo niga sheekeynaya taariikha beena inay nagu awkacsan dhiiggiinnii baa daadanaya maxaa maatidiinnii baa dhaxanta jiifta dumarkiinnii baa maxaa iraahdaa la laynaya ubadkiinnii caruurtiinnii baa la laynaya war ciiso iskaashada war Soomaali Maxamedna waxaan leenahay noo hiiliya dalkan haddaan raggaa lasoo dhaafo adna beritoole jigjiga lagugu iman waxaa lagugu iman maxaa la yidhaahdaa wajaale waxaa lagugu iman lafa ciise wallaahi oo billaahi oo tallaahi Soomaaliyeey walaal Soomaali hore u tiri Soomaali way mahmaaday walaalkii loo xiriyo adna soo qoyso Itoobiya ma ogolo Itoobiya dadkayaga maanta uma leeyin ilaa meelilig ilaa imikoonba gumaad nagu wadaa haddeed waan iska dhabaynaa waan iska celinaynaa ciisehana anigu waxaan leeyahay ni oran maayo maxaa la yidhahdaa qoriga qaata waxaan idin leeyahay jeebka gacanta geliya dadkiinnii maatida ahaa way qaawan yihiin dhaxamahay jiifaan maxaa la yidhahdaa dharka u gura aaway hooyadii ciisuhu aaway aabihii ciisuhu aaway aqoonyaankii ciisuhu aaway maxaa la yidhahdaa mudanaya marti wuxuu ciisuhu marti gelinayay waa na garab joogsada waar dowlad quwad la weey ni odagan waalan ee barra la yiraahdo xalay wuxuu lahaa bal soo dhageysta dowladda Itoobiya markab 4 kontineer oo huba sida baa ka soo degay dekedda Jabuuti war dowladda Itoobiya waa dowlad diyaarad leh waa dowlad maxaa la yiraahdaa dibaabada leh waa dowlad ciidan leh hubka iyo raashinka iyo maxaa la yiraahdaa koroseenka diyaaraduhu ku kacaan iyo maxaa la yiraahdaa waxa oo dhanba tikada Jabuuti ka soo degsataa bal waxa uu iniga dhaadhicinayo ciiso miyaanad aqli lahayn
عيسو ميانا دقلي لهين وارهوب كان إيا وحنبا ويكلا صودك تاع أيا كمان نوعي أنقا يدولة دي توبية مال ودوتة دي مانا مال أي وحكا صود دي جستان ودولة دي جبوتي وي مركا دولة دي جبوتي إيا محانا دا يعني دولة دي توبية داد ديري سويا واللبان ولما ودانو قرانا وحا كده حي إسكاشي با كده حي قناعسي با كده حي إنا كلا قناعسنو إنا المحال رادا كلا فايدي سنو إنا إنا نغا فايدي ستو لكن دولة دي توبي داد كان إيادا أو آباء إيادا يهوص فديان إيادا كمسولة ورهوبكا كنت نرادا إيه محال رادا دولة دي جبوتي دولة دي توبي أوغان ويدي محال برا أوغيسي برا سدوكو أوغادي دولة دي توبي السياسي غالهي إلهي محال رادا إيه إن سبارة هالحين دول سبارة إلها وضب إلها وقرن ويد وحي أجان ويد هم كأجان ويد سدوب الركوع جد أرعيس وأغلي يشا أرول على هيو تلك يو أغلي يشا أرول على هيو تلك وادم ماض أرول على هيو علا يو وادم ماض عيسو هالله كلا بناضو عيسانو ما كلا قاد قاضي رير هدو علا يدم ماض ككلنا برو وادم ما رير كي علا يدبر كجبا وادم ماض عيسو عيسو وادم ماض عرث كي وادم ماض فرلا با وادم ماض horana u dhamaaday kaka oo dadkiina jeebka gacanta galiyo oo bal horta cuntada way gaajoonayaan oo geedaha hoos fadhiyaan dad baa maato waxay cunaan hayse dad baa geedaha hoos urda dad baa dhaxanta dilaysa haday jabuuti tahay haday soomaali dhamaantay tahay war xafadaha gala war dharka u gura war maxaa raadayay kaca aaway kiiray heesay aaway kiiray masrax allah ideen jabuuti u soo heesay aaway maato de aaway dalkii ku dhashay baa uga baahan heele awa dadkii u dhashay baa heel uga baahane ana adii la yaabaysayne war markaa idin lahaa nin walba meeshiisa ha fadhiyo nin walba de ilaahay meel buu dhigay de waa taatan ka hadlay walaalaya waa taa maanta joogta ciiso inta jabuuti soo eegayso awa dhulkaagi jabuuti ka ballaarna waa lagu haysta dhunta Itoobiya tahay war isweheshada war hadaad guban joogtaan war hadaad jabuuti joogtaan war dhamaantii dawladda Itoobiya maxaa la raadayay siyaasad xaqiina karrita وهو يديسته ورمحان حقه لنا هدها هدانا اللي هين أتكلم الكسواماليات كتير سنين أنا جونية سمايستا كجوعة وانجوعة النهدها هدو عجرني مامولين ورجوني وجوعة ورجوني وجوعة وردو تيسيبت وريتوبي إنك إتوبي إنك إني باهنت هاي إني قوم بهن يدنينو والله إذا كإذا باهنت هاي طلك يوم إذا كإذا باهنت هاي إتوبي إذا كإذا باهنت هاي ورواد جوب ور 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 دمر كات كجبتين war maatidi niba dhuka jiifta war anagana calooshaan xanuuninina war afar haday tahayna afar ay maatidaadii baa dhuka jiifta adiguna isku tasho oo dhulkaaga u tasho dadkan deris baad haydeen walaal baad haydeen dawladda Itoobiya tigraagani awo dadkan meesha ku dhintay jaranaalu ciisa gacanta ku haya niman jaranaala oo tigraayo gacanta ku haya maxaa keenay meesha markay arkeen in laga qaadi kari way war qori iyo gundhatu sitaa iyo qolxad waruheeliya war raashiga u dira war dhaxanta ka weheshada war gacanta jeebka gacanta galiya war aniga waxba hayso dirina anuu waxba ii soo dira nimeli war meeshaad maxmarina san mariyo oo dadkiina u kaca dadkiina u kaca war hadalka boqorkiina ilaahay baa boqore war hadalka ugaaska hal rumeyo war hadalka ugaaska hal rumeyo ugaaska waxa soo kiciyay waa wax weyn weeyaan waa wax weyn weeyaan ilaahay dadka canfarta iyo ciisahana ilaahay burcad bogoga burcad allah isku mariyo ilaahay bogoga burcada isku mariyo waa dad islaama waa dad walaala waa dad wada ashahaadanaya walaalayaal inta xumaanta wada hadhageysanina in ba halka ay imika iska da wax kale ku soo qori maxaa la yiraahdaa qabiil waxay dhan kale nin wareejin inaan nin dhal habaabin qabiil ma hine annagu waxaan doonaynaa walaalayaal inuu qabiilna qabiil dulmin inaad la is dulmin inaad maxaa la yiraahdaa dawladda Itoobiya wax dulmin inay dadka iyo ciisuuna waxba dulmin إنه حق وغهلان إنه الرتان بارمنا عيسو فردقا كاكا عيسو ما تدا دي بحي فردقا جيدا هوستو ده وارسكو النحا وارسكو الدمقادة واردادك نوحي نيشا يغيا مدن ما نمقلي حالي عيناشا وحلاي واروحا سواحن نيوشيكين وارينا ننك لقد قدن عيسو لبيه طبنك يا قلو واللحدي أقلو عيسو واللحدي أقلو عيسو سيدان هانيسي واردقن كاكي war xeer kaagi war boqor kaagi war gandahaagi war aaway tolkayo tolkayo qalbigay xanuunaya anagana naga farxiya ummada ilaahay islaamka ee soomaaliyeedna ka farxiya
دغال ويل كما دشه ويل با كودنته ولاله يو جيبد غانت غليو تولكين غرب جوكسدا ور تولكين غرب جوكسدا ور هدي درته غيه ور هدي راشنته او كعا ور ولاله يو اسلام والان iyo oday waalan iyo ragwada waalan inuu jini jahwareerin oo barina maxaa la raadayay haduu doono holow oranays oo mid kale oranay maxaa la raadayay baab dirxmaanay oo mid kale oranay maxaa la raadayay saad muuso war dhamaanti lixdiya qalow isweheshada war ciise waa wada ciise nina caara ma dheero war ciise waa wada ciise nina caara ma dheero aaway barbaarti jabuuti uu eegaysi war dadkiini aawaya aaway dhulkiini wallahi dir dhabaan inaygu imanaya imika badr dhabaan inagu haysta oo qalladiini aw aqalladi xaji ismaaciil urweyn aw int imsa boqol aqal buu lahaa aw wala shaqaladiisi aw awdayadii tija aw maxaa la ina boori waa taajir ina boori bandaradiisi ina boori anada ethiopia kuma dhalin wallahi markaan hoos maray ee taariikhda la iga sheekeyo amxaar baa ku jira ninka u heelin waayay ina booro war jabuuti war jabuuti horta waxay aanay dambaysay war aw dhulkiini ciiso war aw dadkiini waraawi ma tidini warukaa war hadalka boqorka hadhaysinina odaygan waalan ee saxraanka ah ee ilaahay nacay xalayto lagu xuu yiri khanisnimada uu dhaafay barre khanisnimada uu dhaafay wallahi ma caayay ilaahay bay arkay wuxuu socdaa barre inuu diinta islaamka ka baxo barre wuxuu socdaa inuu diinta islaamka ka baxo barre wuxuu yiri ilaahay ma nashka toqaba waaye ilaahay wuxuu kaga ashka toonay وأي وحو إلهي كجاش كتوني وربر واجالوبي وربر قصر أمي نقد جنايا وربر ماش أمي نيس صفديا والله قبضاء إلى صه الله أو عربه جوجة مقعد الله شاقي ماي أو ود أوية أو مال كوجي ينفط ودي بلا يريره جي بلا سكون درس ده أو العقب كجورة يبرة ريرنا مو جالسين عقتي وربر واحد ودي بيسان إنه جو سكون ترى أو بنجي فرت أو habad ku yibsada nimeel iyo habad sii ah warbar horta dadka gaajada kaga saara warbar horta dadka dhar u gala oo dadkan qaywan dhar u xiraba warbar horta dadka biyo ceel u qoda cidina uma maqni ceelna uma qodne war walaalahay isku taga war walaalahay iskaashada war ciise waa wada ciise nin caara ma dheero war soomaali maxamedna waxa leena war dad tolkiinana dad walaalihiinana anagu awalba waan isdaafacayn oo sidii baan isku daafacayna laakiin garabi adim waa naga baahanna gacan kaliya tifool ma dhaqdo amxaara waa soo duushay dowladda intaa leeg ee ilaahay rasuulkii dhisnayd dabtaa bay nagu haysa 24 saacadood iyadaana laynaysa canfarinama laynayso canfarinama laynayso canfar iyaduna waxba ka dhimanaya ciisana waxba ka dhimanaya taa annaga ka heshiinayna war horta bal wax ka qabta dowladda Itoobiya dowladda Itoobiya labadan dhuumood ee ciise dul fadhiyo way diiday inay dalkan barakicisay doonaysa barakiciya bay tiri laaya bay tiri war dadkayga waa la barakiciyey waa la laayay haddaad beentaya moodaysaan ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal anaa xagga idinka tusi oo waa daawanaysaan.